imikan ku soo dhawaada warkii oo fidsan waxa magaalada Beledweyne ka socda dadaallo xal loogu raadinayo xiisad colaadeed ee ka taagan duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan taas oo dhaxaysa ciidamada Mareeshiyaada oo diidan doorashadii maamulka Hirshabeelle iyo ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolka Hiiraan dadaalladan ayaa waxa wada odayaal wax garad magaalada Beledweyne iyo saraakiisha waa odayaashii wax garadka magaalada Beledweyne iyo saraakiisha Misoome ku sugan halkaasii waxana la sheegay ama la soo warinayaa in weli aan xal laga gaarin todobaadkan ayaa lagu wadaa in magaalada Beledweyne ay gaadhaan gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdi Xakiin Luqmaan iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Gudlaa Xuseen banaanbax looga soo horjeedo ciidamada danab oo lagu eedeeyay in ay dil u geysteen ganacsade caan ka ahaa deegaanka Leego ayaa maanta waxa uu ka dhacay gobolka Shabeelada Hoose Cabdi Fitaah Cali Cumar Tawakkal ayaa inoo soo waramay deegaanka Leego ee dhaca waqooyiga gobolkan Shabeelaha Hoose oo ka mid ah deegaanada sida gaarka ah bilihii u dambeeyay ay ka dhacayeen howlgalka military ay fuliyaan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee danab ayaa waxa maanta ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo ciidamada danab howlgalka ay ka fuliyaan deegaankaas waxa ayna mudaaharaadyasha ku qeylinayeen Doni Meyno danab iyo erya kale waxa ayna tilmaameen in dhacdooyin xanuun badan ay ka fuliyeen deegaanka sida ay ku warameen dadka deegaanka oo la hadlay warqabadka keeneen ee gobolkan Shabeelaha Hoose waxa ay tilmaameen in aad ay wax xun dhacdo maalmo ka hor ka dhacday deegaanka oo ay sheegeen in ciidamada danab ay qaarijeen nin ganacsade aha oo deegaanka si weyn loo yaqiinay isla markaana meedkiisa ay dhigeen meel hawd ah waxana ay tilmaameen in arintaas ay ka dhidhiyaan cabashadaas dadweyne oo dil iyo dhibaato iyo wax badan ma haysato oo dhinaca ciidamada beledoglo oo dawladda ugu shaqeysa naga haysato cabashadayna walaal markii aan marka arintaas ku faafaya waxaan nahay deegaanka ilaa leeg ilaa Birweyne in waaxigiisa ciidamada beledoglo ku xareysan oo danab hormuudka ka tahay walaal dhibaato badan oo shacabku ku hayso shacabkaas oo dil iyo dhac iyo dhibaato badan ku jiro marka aan cabashadayna ay tahay waxaan cabashadayna idinka codsanaynaa inaad gudbisiino dowladda iyo madaxda iyo nimanka wax ka qaba iyo nimanka meesha u joogaan cabashadayna inay lig aan codsanaynaa cabashadayna saas waay aayna waxay tahay dadka waxaa jira naaga la dili xoolo la dhacay marka alxamdulilah tii ugu dambeysay waxaan joognaa shalay imaana tanahaan sabixii salaadi nin gurigiisa looga imaaday ganacsada ah mootaaley ah dilhijla ah dukaanla ah gurigiisa lagu dhaawacay markii la dhaawacayna waa la qaatay waxaana yeelaa ciidamada dowladda oo tuutii wadato oo baahti gaadiidkii dowladda wadato haddii la qaata aadinin beledogle iyaga xuruntooda lama aadinin meel juka ay inta ku jireen ku tuure waana kare ninkii baaladiisa soo raadinay miidkiisi ka soo qaadnay waa si warnay saas alaay dilkiisi iyo midkiisi waa soo si warnay wixii ahaynaa insha allah ilaahay idinkiis dhibkaasaa na haysta walaan nalama hadlaara nalama hadlaara dadka waa la iska ceraa waa la dilaa haddii erada beledogle ma geli karno qof niga noo ogol maa iyagaa ninkii arkaa adoo shicibkoonsa ganacsada ay ku dilayiin shabaab aan soo dilayliin shicibka waa leeday waa leeday waa baay dagaankan ilaa Birweyne ilaa Leego dowladnagana tixgelisa wax tixgeliina male adeecadahana waa niga fogyihiin waa codkayna waa dheer yahay walaan arrintaas in wax noogala qabto oo noola baahiyo oo dowladda la maqashiiyo oo madaxdeeda la maqashiiyo oo madaxweynaha ay gaarto ummadda dhan ay isla maqashaan rabnaa hadda walaal arrintaas aan idinka waxtaynaa ciidamada danab doonimey beledogle ciidamada ka soo baxay doonimey Cabdi Fitaah Tawakkal shabakada wararka kulmiye gobolka Shabeelaha Hoose maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in shakhsiyaad daro gaar leh ay fureen biyaha wabiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Cali Cilmi Siraad ayaa ka warramay maamulka Hirshabeelle ayaa shakhsiyaad wata dana gaar ah waxa uu ku eedeeyay fatahaadda mar walba ee wabiga Shabeelle uu ka geysto magaalada xarunta oo ah gobolka Shabeelada Dhexe ee Jowhar iyo waaxigeeda wasiirka xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamulkaas Cumar Maxamed Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay shakhsiyaad wata dana gaar ah ay ka dambeeyaan fatahaadda wabiga Shabeelle isaga oo intaas ku daray inay aad ugu xun yihiin maamul ahaan
bal sama uusan sheegin cid ka dambeysa arintan sidoo kale wasiirka xigeenka ayaa waxa uu tilmaamay in burburka ka muuqdo wadooyinka ay saameyn ku yeesheen roobkii ka day maalmahan gobolka shabeelada dhexe iyo fatahaada waayadan ku soo noqonaysay gobolka shabeelada dhexe oo ay ugu horeeyso magaalada Jowhar ee fatahaada webiga badana waxay ka yimaadeen dhankaas jiinka ee webiga nisidiisa oo badana iska ma fatahay dad danestayaal ah barnaamijkaas ka dambe oo soo deystay biyaha waxyaabo badan ay nagu dheelan fatahaada ku aadan dhanka fatahaada magaalada Jowhar waxa ugu dhibka badan ee hadda reeray waa fatahaada biyaha dadaal badan laga sameeyay laga waayay inay kasoo baxdo fatahaad waxa la dareemi doonaa horumar ka dhaco magaalada Jowhar ee wadooyinka go'an ee la sheegay ama burbursan waxa awalan ka burburkooda fatahaada webiga waay marka waxaan leeyahay inay u istaagaan sidii loo wacyigelin lahaa dadka mar walba u kaco inay fatahaada soo deeyaan aan fatahaada ma mid ayada iskeed isaga baxdo badankeedaba waa mid laga shaqeysto marka waxay u baahan tahay dadkaas in wacyigelin badan lagu sameeyo loona kaashto maamulka degmada iyo kan gobolka dadaal lagu doonayo in looga hortago fatahaada webiga Shabeelle oo iska kaashanayaan maamulka Hirshabeelle iyo dadka rayidka ah ayaa ka socda magaaladaas si looga hortago fatahaad oo mar kale webiga Shabeelle uu ka geysto magaalada Jowhar. Wakiilka dawladda Ruushka ee qaramada midoobay ayaa ugu baaqday madaxda dawladda Soomaaliya inay xaliyaan muranka ka taagan soo xulista gudiga doorashooyinka iyo sidoo kale in la dejiyo qorshaha amniga doorashada ee Soomaaliya. Waxay intaa hadalkeeda ku dartay ma jirto weli wax horumar ah oo laga sameeyay wadahadalada siyaasadeed ee u dhexeeya dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xubnaha dawlad goboleedida. Waxay walaac ka muujisay arrimaha la xiriira gacanka hadalka jinsiga iyo dhibaatada haweenka Soomaaliyeed ay mararka qaar la kulmaan. Ayadoo ka hadlaysa arrimaha ammaanka iyo dagaalka Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegtay in dawladda Soomaaliya ay joogteyso cadaadiska la saarayo kooxda Al-Shabaab, ama Soomaalida waxaan ku bogaadinayaa dagaalka ay kula jiraan Shabaab. Xukuumadda Moscow ayaa tilmaantay in xilligan kala guurka haysan wanaagsaneyn in dawladda Mareykanka ciidamadeeda kala baxda Soomaaliya kuwa oo qayb ka qaadanaya tababarka ciidamada Soomaaliya iyo weliba dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Maasil Maryama. Dawladda Ethiopia ayaa sheegtay in howlgal lagu bartilmaameysanayo hoggaamiyaasha TPLF lagu qaadi doono caasimada Tigray ee Mekelle. Cabdisattaar Xaaji Cali ayaa noo soo koobay warkan. Wasiirka tirsan dawladda Ethiopia ayaa BBC-da u sheegay in howlgalka military ee la filayo in lagu qaado caasimada Tigray ee Mekelle inuusan noqon doonin dambiyo dagaal oo laga geysto halkaasi. Wasiirku waxa uu sheegay in howlgalka lagu bartilmaameedsan doono oo kaliya hoggaamiyaasha TPLF ee galay qiyaano qaran si loo soo gabagabeeyo howlgalka military. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed wuxuu sheegay military-ga ay isku dayi doonaan sidii shacabka ku nool Mekelle looga ilaalin lahaa wax dhibaato ah. Shalay ayay ahayd markii Abiy Ahmed uu sheegay in la galayo wajigii ugu dambeeyay dagaalka ka dhanka ah maamulka Tigrayda ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo in howlgalka uu bilowday iyo in kale. Qaramada Midoobay waxay ka digtay in weerar lagu qaado magaalada Mekelle ay horseedi doonto in waxyeelayn loo geysto dadka rayidka ah, isla markaana ay dhici karto suurtagalnimada in la geysto tacadiyo halis ah oo ka dhana xeerka caalamiga ah. Boqolaal qof ayaa lagu soo warramayaa in dagaalka 4 toddobaad ka socday deegaanka Tigray ay ku dhinteen kumanaan kalena ay ka qaxeen guryahooda xilli ay ciidamada Ethiopia qabsadeen magaalooyin badan oo ku yaala deegaanka Tigray. Dawladda Ingiriiska ayaa sheegtay in sanadaha soo socda ay caawin doonto kumanaan qoys oo ku nool ismaamulka Wajeer ee dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji oo Nairobi nooga soo warramay ayaa warkan inoo soo diray. Wafdi ay hoggaaminaysay wakiilka dawladda Ingiriiska u qaabilsan Kenya, Jane Marriott, ayaa gaaray ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya, iyadoo soo dhaweyn ballaaran ay kala kulmeen madaxda ugu sareysa ismaamulkaasi. Jane Marriott ayaa sheegtay in 2 sano ee aynu ka soo gudubnay ay dawladda Ingiriiska taageeraysay qoysas badan oo ku nool Wajeer, 3 sano ee soo socotana ay diyaar u yihiin in bil kasta lacag ay ku caawiyaan 20,000 oo qoys oo ku nool halkaasi, iyadoo sanduuqa la dagaalanka gaajada ee dawladda UK qarashkaasi uu bixinayo. 2 sano ee aynu ka soo gudubnay iyo 3 sano eena soo aadan, waxaan halkan u joogaa inaan caawiyo ilaa iyo 20,000 oo qoys oo aan lacago kaash ah siinayno.
si gaajada aynu ula dagaalano barnaamijkeena la dagaalanka gaajada waxa 20,000 ee qoys bishii uu siinaya lacag dhan 5,700 oo lacagta Kenya una dhiganta $57 lacagtan waxay si toos ah uga imaaday gacanta canshuur bixiyasha UK waa mid Kenyaanka sida ugu macquulsan wax loogu qabanayo gudoomiyaha ismaamulka wajeer mudane maxamed abdi maxamuud ayaa sheegay in wajeer baahiyaha ugu horeeya ee ay qabto ee la doonayo in laga caawiyo ay tahay dhinaca amniga haddii amni uusan jirinna horumar aan laga hadli karin nabad ku wada noolaanshaha iyo amniga waa waxa ugu horeeya ee aynu u baahanahay in nagala caawiyo horumarinta ayaa wax walba ugu horeysa dhinaca amniga sababtoo ah haddii aysan nabad jirin horumar kama hadli karno wajeer waxay ka mid tahay meelaha saameynta xooggan ay ku yeesheen abaaro horay uga dhacay Kenya iyadoo dad badan abaarahaasi ay ku waayeen xoolihii ay dhaqanayeen maslaxa Abuukar Haaji Radio Kulmiye Nairobi warka duhuray idaacada kulmiye ayaa dhageysanaysaan markaad waxa ku soo dhawaataan wararka dibadda maxkamad ku taal dalka Venezuela ayaa xabsiyo adag ku riday 6 qof oo u dhashay waddanka Mareykanka waxaana ragan sida ay maxkamaddu sheegtay lagu helay musuqmaasuq dhammaan dadkani waxay u shaqeeyaan shirkad shidaal oo laga leeyahay dalka Mareykanka oo la yiraahdo Citgo taa oo ah shirkad tifaysa shidaalka waxaana 6 ruux lagu xukumay sanado u dhaxeeya 10 ilaa 18 sano dadka ay maxkamaddu sheegtay in dambiga lagu helay ayaa ah dhamaantood madaxa fulinta shirkada iyadoo dhinaca kale gudoomiyaha guud ee shirkadaasi Jose Pereira isaguna lagu xukumay 13 sano iyo bixinta lacag dhan 2 milyan ragaan maxkamaddu waxay ku xukuntay waxaa lagu soo xiray ama la soo xiray bishii November ee sanadkii 2017kii waxaana la sheegay intan iyo markaasii dacwadoodu ay ka socotay garsoorka dalkaasi ayadoo ugu dambeyn maanta oo Jimcaha la xukumay waxaa xusid mudan in xasarad siyaasadeed ee dhex taal wadamada Mareykanka iyo Venezuela taa oo gaartay meeshii ugu sareysay ayadoo Mareykanku uu xayiraad ku soo rogay madaxda ugu sareysa dalka Venezuela oo ugu horeeya madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro ugu dambeyntii Maryama ay dawladda Turkiga ayaa si weyn uga hortimid go'aan ay gaareen baarlamaanka midowga reer Yurub kaas oo ku aadan in Turkiga uu gabi ahaanba faraha kala baxo badda Mediterranean-ka iyo jasiiradda Qubrus halkaas oo birihii la soo dhaafay Turkigu ay ka wadeen heshiis shidaal baarisa afayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dalka Turkiga oo Hami Aksu magaciisa lagu sheegay ayaa waxa uu sheegay in Turkigu aanu loo yeerin xuquuqaadkiisa asaasiga ah isaga oo hoosta ka xariiqay in Turkigu waajibaadkiisu aan marnaba marti ka noqon doonin Hami Aksu ayaa intaa ku daray hadalkiisa in baarlamaanka Yurub aanay ahayn mid u taala arrimaha Turkiga iyo jasiiradda Qubrus waxa uu intaa ku daray ama ugu baaqay in ay marka hore xaqiiqada raadiyaan isla markaasina ay go'aan ka gaaraan